sanaha garabkayga midig taagan oo ku eedaysan falka jirdilka iyo farka jirdilka oo loo geystay dhibana sahra oo gabadhaan yartaa ayadana garabkayga bidix taagan waxa ka dhaxeeya dhibanaha aabaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd shugri eedaysanuhu shugri cabdullaahi xaashe waa haweeney dhowaan ka soo muuqatay baraha bulshada iyada oo garaacaysa sahra cabdullaahi maxamed oo ah gabar yar oo ay eedo u tahay booliska soomaaliya ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya gaar ahaan xarunta dembibaarista ee CID-da baraha bulshada ayaa waxaa laga dhex arkayey shugri oo si arxandara ah ula dhaqmaysa sahra cabdullaahi maxamed booliska soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay haweeneydan afyeenka ciidamada booliska soomaaliyeed sadiiq doodisho oo warbaahinta la hadlay ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiiskan lagu soo qabtay shugri cabdullaahi xaashi sanaha garabkayga midig taagan oo ku eedaysan falka jirdilka iyo farka jirdilka oo loo geystay dhibana sahra oo gabadhaan yartaa ayadana garabkayga bidix taagan waxa ka dhaxeeya dhibanaha aabaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd shugri eedaysanuhu waxay eedo u tahay shugri inkastoo hadda aabaheed uusan qabin waxa dareenka ummadda soomaaliyeed soo kiciyey annaga ciidanka booliiska soomaaliyeedna nagu kallifay in aan arrintaas u kuulgalno soona baarno waa fiidiyowga tacaddiga ahoon helnay marka tacaddigu wuxuu caddaynayaa keliya kuma eka falka shalay fiidiyowga laga arkay baarista hordhacaasaan idiin sheegaba waxay caddaynaysaa in gabadha jirkeeda tacadiyo fara badan oo in muddo ah ku soo dhacaya ay ku yaallaan marka waxaasoo dhan waxay ku caddaan doonaan baarista iyo rifeertada la geynayo ama dhaawac muujinta loo geynayo isbitaalka ayay ku caddaan doontaa in tacadiyo kale oo aan qarsan oo aan ahayn kuwa isha lagu arki karo ay gabadha sakiirka ahay qabto afayana waxaa kaloo noo sheegtaa maadaama dilkan uu dhacay gabadhan loo geystay sababaha loo dilay oo aas leedihiin waxa kale dhexeey bistar hordhacay sida noo caddaynayso falalka noocaan oo sidaanoo kale markay dhacaan lama yidhaahdo dil waa jirdil cunug sakiira lagula kacay sababta keentayna kolley uma dhignaan doonto sababta keentay baaris hordhacaasaan ku ogaanay ma aha wax u dhigma in cunug yar jirkiisa loo dilo oo loo jirdilo bal iskaba daayo qof weyn ayaan loo jirdili karin sababta lagu sheegay oo baarista hordhacaan ku ogaanay oo sakiirka loo jirdilay marka caddaynta iyo maxay ahayday baaristan oo sii faahfaahsan iyo eedaysanuhu meesha ay ku dambayn doonto waxaan ku wareejin doonaa maxkamadda awoodda u leh maxaa yeelay annaga sharciga fulintiisaan leenahay ee dabaqaada waxaa iska leh maxkamadda awoodda u leh oo garsoorka ugu horeeyo xeeraalinta ugu horeyso dacwo oogista kadibna waxaa loo wareejin doonaa garsoorka halkaas ayaad kala socon doontaan natiijada meesha kiiskana uu ku dambeeyo zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho